ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal lagu qaarijiyey in ka badan 70 ka mid ah qabaarijta laga fuliyey gobolka mudug. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u safray dalka Turkiga si ay uga qayb galaan shirka baarlamaanka dalalka Islaamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa faray hay'adaha dawladda in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalalka shirar u dhaxeeya heerarka kala duwan ee hay'adaha dawladda. Boqolaal shacab ah oo lagu dilay weerar aargudasho ah oo ay qaadeen waddanka militariga ee Burkina Faso. Warkii oo dhan ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal iska kaashadeen oo ay ka fuliyeen gobolka mudug waxay ku qaarijeen in ka badan 70 ka mid ah kooxda qabaarista ah sida ay warkaasi ku faahfaahinayso wariyeheena Leila Cadceed Isma. Howlgalkani ayaa in ka badan 70 qabaarista ah lagu dilay ilaa 30 kalena lagu dhaawacay ayaa waxa uu iska kaashanayay ciidanka qaranka saaxiibada caalamka oo howlgalkaasi laga fuliyey hawada deegaanka Tabar Mooge ee qiyaastii 28 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xara Dheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka halkaasna waxaa lagu beegsaday 3 barood oo ku yaalla deegaankaasi. Xogta la helay ayaa sheegaysa inay isku urursanayeen in ka badan 150 qabaarishta ah kuwaas oo isugu jiray maleeshiyaad iyo kasoo firdhaday howlgal shalay ka dhacay deegaanka Carfuuda oo isla maleeshiyaadkaas isku urursanayeen deegaankaasi iyo kuwa kale. Geesiyaasha ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa weli ku raad jooga kutumeeyo maleeshiyaadka qabaarista ah kuwaas isku dayaya in ay ku baxsadaan dhulka hoodka ah iyadoo qabaaristu daryeel ay u la'yihiin maleeshiyaadka dhaawacyada ay kasoo gaareen howlgalka militari ee ciidamadu ay qaadeen. ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka geesiyaasha shacabiga Soomaaliyeed ayaa aad u jabiyay qabaarista howlgalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah waddanka, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an si xoojinta iyo bartilmaameedsiga qabaarista ilaa dalka laga ciribtirayo. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno uu hoggaaminayo ayaa u safray dalka Turkiga halkaas oo ay ugu qayb gali doonaan shir ku saabsan baarlamaanada dalalka Islaamka, sida warkaasi ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Nuur Shariifka. Wafdiga uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Dacadda Airport ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa waxa ay ku sii jeedaan dalka Turkiga halkaasi uga qayb gali doonaan shir baarlamaanada isugu imaan doonaan. Cabdinaasir Ibraahim Gureed, xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey wafdiga gudoomiyaha iyo halka ay ku sii jeedaan. Waxaan garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport ku soo muujinay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ku wajahan dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka madasha baarlamaanada ee Qudus oo ka dhici doona 26-ka ilaa 28-ka bishan magaalada Istanbul. Gudoomiyaha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Muddada halka uu ku sugan yahay gudoomiyaha wuxuu kelmad ka joodin doonaa shirka madasha, isagoo sidoo kale la kulmi doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qayb galayso. Sidoo kale shirka waxaa la rajeynayaa inuu kasoo qayb galo madaxweynaha dalka Turkiga. Marka maanta shaqadaas ayaan halkan u nimid, gudoomiyaha iyo waftigiisana ayaan halkan ku sagoontinay. Marka insha allahu tacaala intaas ayayna maanta ku koobnayd hawsha shaqa aan u nimid. Shirka baarlamaanada ayaa waxa uu ka dhici doonaa dalka Turkiga iyadoo uu socon doono 26-ka
إلا إسداد اللباتنكا. رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرال كسوماليا مدن حمسة عبد باري أيا فريه أيا ده دولدة إن ملك بحسن دالك أن لقوق بكرين شير أرد حيا هيرر كالدون هيا ده دولدة سيدا يوركان مركة لكوفة فايني سوري هنا ليلة عد عيد عثمان. رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا مدن حمسة عبد باري وقدومية شركة قولها وزيرها قميص لها أيا فريه أيا ده دولدة إن أن لقبن كرين أما الوقا بكري مالك بحسن دالك شرك ودحيا هرالك أكل الدوان إيهيا ده الدولة دا غلاها وزيرها دا إيا واربحين قصاب سنحالة دا قبلة دالك وحا يكدي يستيان وزارة دا أرماها قدها يفدرالك يدبشي سينتا وحا عينا تلمامتي إن دالك أي كد إكران روب وطا دادت فتحات كواسو سامين كويالان كرا nolosha dadka iyo duunyada golaha ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed ee degan jinka wabiyada iyo meelaha kale ee godan iyo dooxooyinka goobaha ay ka dhalan karaan fatahaadaha in ay ka fogaadaan shirka golaha wasiirada ayaa wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaaniga waxa warbixin ku saabsan howlgalka ugu dambeeyay ee dalka ee lagu ciribtirayo qowarishta looga dhigaystay masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xiritaanka shirka maalgashiga iyo bangiyada dalka kaas oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho sida warkan ku faafaynaya wariyeena Hanad Karama halkaan waxa runta teenada afisiyooni ee magaalada caasimadda ah Muqdisho waxa maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyay shirka maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliyeed kaasi oo labadii maalin la soo dhaafay halkan ka socday shirka oo maalintii shalay furmay waxa dahaf reer wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyadoo maanta uu soo xiray wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Benebene waxaana labadii maalin ee shirku u socday lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyadoo sidoo kale ganacsata Soomaaliyeed ay halkan ku soo bandhigeen ganacsiyada kala duwan ee u baahan in maalgashiga lagu sameeyo waxa halkan yimid boqolaal ka mid ah ganacsiga private-ka ee dalka laga leeyahay sida bangiyada shirkadaha internet-ka bixiya kuwa ka shaqeeya dalxiiska safarada iyo sidoo kale noocyo kala duwan waxaana dhamaantood ay ka hadlayeen markaas ay ka qaadanayeen bandhigga labada maalin uu socday wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Benebene ayaana maanta soo xiray iyadoo wasiirku u tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto waqti ugu fiicnaa ee lagu sameyn lahaa maalgashi isla markaasna dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso ugu horreyn waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya bandhigga maalintiisa labaad kuwaas isugu jira qaar ka mid ah madaxda maamusha shirkadaha private-ka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada soo bandhigayay waxyaabaha kala duwan waxaana ka mid ahay heladoodii sanadkan waxaa si gaar ah aan uga duwanahay dhammaan ganacsiyada halkan jooga inaan anagu halkan aan ku nimid bangi dhammaystiran oo kastamarkayaga muxuu ahaa shirkan soo xaadiray ama bandhigan ganacsiga jooga in isla hadda aan muxuu ahaa account u furi karno shaqada xarunta lagu qabanayo isla markaana makiinadii oo kaararka daabiciisa iyadana aan keenay isla markaa muxuu ahaa aan sidoo kale ATM-kina aan muxuu ahaa aan halkan keenay Bluecom Internet waa shirkad internetka fiber-ka ah magaalada keentay oo internet xawaare sare leh iyo IPTV kusoo kordhisay waxaa qayb qaadanay inaan u soo bandhigno macaamiisheena discount kala duwan una sheegna adeegyada soo kordhinay iyo goobaha aan gaarsiin karno internetkan oo magaalada ku baahinay asoo noocyo kala duwan iyo qiimooyin kala duwan leh magacaygu waa Yaan Ilyaas Axmed waxaan ka qayb galayaa bandhigga waxaan ahay dad kala abuur kara waxa bandhigga investment-iga maalgashiga Soomaaliya waxaan ka mid ahay dadka wax soo saarka oo sameeyo waxyaabaha gacantooda ay ku sameeyaan waxaana ka mid ahay Somali Women Business aadan u faraxsanahay horta ka salaam ahaan inaan qayb ka nahay barnaamijkan lagu soo bandhigayo maalgelinta dalka Soomaaliya khaasatan East Africa lagu soo bandhigayo aadan u faraxsanahay inaan qayb ka nahay sidoo kale Salaam Soomaali Bank markay hadlay maalgelinta bangi waxyaabo badan ayuu ka sameeyay wadanka more than the billions oo lacag ah oo maalgelin oo bangi u sameeya ayaa jira tusaalaha ugu sokeeya hartaan hadaan inaan soo qaadano waxa kamid ah xaafadii Dar es Salaam aan sameeyay xaafad dhameystiran oo caafimaad leh supermarket leh wuxuu ahaa iskuul leh oo bangi uu maalgeliyay
بندقة أو مانتي هاد مانتي سلابات وحا سيجارة مانتي سعوت دود مهمة دود داس أو يكتب غادينيين مدحك لدوين ودولود كاترسن يدو لقدو دي إسلامار كاسن لسوء بندقة يعقبادها يفرصدها ملقشي دلكا يدونا وقدم بين شركة وصوحرة وصيركة قرشانة دولود سوماليا عبد الرحمن بين بيني أو شيء جم سيرد قرشانة وقت بدن إيجليسي شركة لبيس مع المود والسعودية خغب قال يد المزين تي ما ضحك كل دول وأنا شرف دولة الصومالية شعب الصوماليات إن دلك إن لما لقست عن إزجوج كست عجنا إزجوج سهل ما إن صوماليا لما لقسته أو أن كودي رنا أو أن كوكان عصنا إن دلك إن لعج لقسته إن عن ديار أنهاي ونيد وناك iyo farxad ka duwan dadka qaar kood sidii u maleeynaayaan oo aysan u maleeynin in Soomaaliya hadda waqtigan in la maalgashan karin qofkii ganacsi garanayo wadamada waqtiga la maalgashto waa waqtiga post conflict inay ka soo baxeen nation building kooda iyo dhismaha dadkooda iyo dalkoodana loo joogo dawladdeena waa amniga iyo xog saartay oo ay ka shaqeysay deyn cafinta ay aragteen in laga dhaqaalihiina laga dhaafay regionalka inaan qaybo waaweyn aan ku leenahay role weyn ku leenahay aragteen وزير كحوجين كوزاردة عفمات كحكومة الصومالية يحلبانة كترسم برلمان كصومالية أي مجال هذا مقدش وقيب قالي شروينها عفمات كجامعة الصومالية سيدو ورقة قصية مقادة يوري هنا عبدولي بله شروينها عفمات كجامعة الصومالية وسنة كلا بعض لقبان هي سنة كان دلدا لغوصاري عقبتها كوجد بن علم بارست عفمات كدلك وحان الشركة oo ay ka soo qayb galeen wasiirro iyo xilibaan ka tirsan dawladda Soomaaliya maamulka sare ee jaamacadda cilmi baarayaal iyo marti sharaf kala duwan lagu soo bandhigay ku dhawaad 3 cilmi baaris oo loo gaar yeelay in lagu sahmiyo caqabadaha haysta in la sameeyo cilmi baaris ku aadan dhanka caafimaadka gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Dr. Ahmed Qadar Cabdi Jaamac oo ugu horeen soo dhaweeyay martida shirka ayaa tilmaamay in ujeedka shirkan uu yahay in laga wada hadlo caqabadaha hortaagan in la sameeyo cilmi baaris caafimaad conference-igan jaamacadda Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay laga maanta waxa la joogaa ku dhawaad 18 sano sanad guuradii markii la aasaasay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ku dhawaad 18 sano marka taas waxay muujinaysaa jaamacadda Soomaaliya 18 sano dadaalkii ay waday juhdigii ay gelinaysay gaar ahaan inay soo saarto aqoonyahanada Soomaaliyeed kuwaas oo wax ka bedeli kara bulshada waxna ku soo kordhin kara dhanka cilmi baarista runaantii guul ayay noo tahay sababtoo ah maanta beebarada meeshan laga soo jeediyay iyo dadka aqoonyahanada ay aragtidooda ka dhiibtay in badan oo kamida waa dadkii jaamacadda Soomaaliya ka baxay runaantii waxay noo dhigantaa guul weyn oo taariikhi ah dhowaad 3 cilmi baare oo shirweynahan ku soo bandhigay daraasado kala duwan oo la xiriira caafimaadka dhinacyada kala gedisan ayaa tilmaamay in shirweynahan uu yahay madal fursad siinaysa cilmi baarayaasha si ay u horumariyaan sahmintooda sidoo kalena ay ku soo bandhigaan xalalka dhibaatooyinka ay darseen runtii marka waxaan isleeyahay dhiirigelintaasi iyo soo saaritaankaasi productiga la taaban karo bulshada ay ku soo kudhisay Soomaaliya hadii ay sii anbaqaado meesha ay joogto meel ka si fiican ay gaari doontaa saxawlo baahiya marka ugu horeeyso inaan ka shaqeyno deegaanka la saaro horta maalgashiga dhisidda tayada adeeg bixinta caafimaadka dalka oo ay kaliya lacag ku baaqanayeen inay nafta badbaadiso inay san jirin natiijo macquul ah wax ku ool ah loo xilan karo in dalka dibadiisa adeeg bixin caafimaad loo aado remarkiska ugu dambeeya waxa marka ugu horeeyso in la maalgashto la dhisidda kalsoonida bulshada Soomaaliyeed ay ku qabin karaan gudaha ayd oo si sax ah loo baragtay inaad bixinta caafimaadka xilliban Adnan Uusmaan Cilmi iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed oo bogaadiyay shirweynahan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta caafimaadka guud ee dalka sidoo kale waa wax aad ugu muhiim ah ee dalkeena ee jaamacadahan way ku mahadsan yihiin laakiin waxay u baahan yihiin dhiirigelin fara badan in loo sameeyo si ay halkan uga sii horumariyaan dadaalkooda taasna waxay soo dhaweyneysaa in jaamacadaha iskaashidoodana fiicnaado dhaqaatiirta risajada sameynaysana ay aad moral u yeeshaan si ay uga faa'iideystaan risajadooda caafimaadka
iyo research-ka caafimaadka wasaaradda caafimaadahan waxay noo tahay runtii priority. Waxaan aragnaa mar walba oo aan shaqo qabanayno si loo ogaado waxa isbeddel imaan doona meesha hadda la joogo waxa laga dhaqaaqo waa research. Waxaan diyaarsanaa mar walba sanad walba howlaha aan qabanayno waxaan ku beesgareynaa baahiyaha markaas jira oo priority-ga indhaheenna ay qabanayaan. Waxaa la diyaariyey 5-year plan. Waxaa la diyaarinayaa hadda qorshe qaran ee madaxweynaha uu hoggaaminayo oo ah ilaa 2060. Cabdiweli Bilow, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wada laami ah oo isku xirta isgoysyada dabka iyo dekada isla markaana dhex marta degmooyinka Xamar Jab iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhismaha wadadan ay ahmiyad gaar ah siinayso bilicda caasimada iyo fududeynta isku socodka gaadiidka iyo bulshada. marka hore waxaan idin soo gudbinaynaa salaan qiimo badan bulshada ku nool Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan leenahay naga gudoomay salaanta qiimaha badan idinka iyo maamulkiinaba. Intaas kadib odagii hadda ka sheekaynayay Xamar Jajab iyo Waaberi waa uga mahadcelinaynaa runtii sida qiirada leh uga hadlay. Maamulkiina waa joogtaa xisaabta ku darsaday. Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sanado waxay qaadataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xiraayay dabka iyo dekadda, berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana dabka iyo bakaaraha inaan dib u dhisnaa isagana haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaasi la mid ah wadadaani waa ogsoontihiin berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday. Dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Wadooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas 7 mitir iyo 8 mitir ah laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno haddii Ilaahay yiraahdo. Wadadana waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo loona gooyo wadada si wadada loo ballaariyo haddii Ilaahay yiraahdo. Maadaama 2 baabuur waaweyn hadday isdhaafi tahtaysan isku mari karin oo cariiri ay tahay, waxaan rabnaa sidaas insha allah howlaha guddoomaha nala joogaan barnaamijkaas iyo degmooyinkaba waxaan rabnaa in laga gooyo marshabiyada dhan kastaba in nus mitir laga soo jaro oo 1 mitir lagu daro ama waxay haddii laga sii kordhin karo xataa meelaha munaasabka meeshan munaasabka in idan bal fiirigaara loo yeesho haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa sidaasi la mid bal korontadana qolyaha iskale inay korontada maareeyaan haddii Ilaah yiraahdo oo fiilooyinkan iska daba yaacayo iyadana xal loo helo maadaama shirkadii la mideeyey. Iyagana waxaan rajaynaynaa in fiiladoodana aan miday doono insha allah. Intaa kadib wadada maanta waa noo dhagax dhigan tahay, waxaan noo ballamaa haddii Ilaah yiraahdo xarig jarkeeda idoosaan ka fiican haddii Ilaah yiraahdo. Waa maasantihiin mar labaad mar saddexaad intaa taagnaydeenna waa ka cudur daaranaynaa, laakiin howlan u wada taagnayn hawshiina Ilaahay waa noo fududaynayaa. Markaan iskaashanno gacmo wada jiray wax ku qaban karaane degmada wa cawaaye dadki wax la weydiiyey qaaraanka la weydiiyey qaaraanka bixiyaano haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-ad gargaar ah ayaa magaalada Muqdisho kusoo xirtay tababar ku saabsan maalgelinta ganacsiyada yaryar sida ay warkan ku ambaqaadayso wariyaheena Sumeeya Cabduqaadir. Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka howlaha adag ee horyaala bangiyada, gaar ahaan kuwa dalka ay ka howlgala ee wadashaqeynta la leh hay-adda gargaar Financing Company.
gabagabada tababarkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday bangiga dalka bangiga adduunka marti kale oo lagu casuumay oo kamid ahaa hanti dhowrihii hore ee qaranka dr maxamed cali afgooye qaar kamid ah wakiiladii ka socday bangiga dalka ayaa yana weydiinay waxyaabihii ay ka faa'ideen tababarkan intii uu socday shanti bari waxaan ka faa'iidnay runtii waxyaabo badan oo la xiriira shaqooyinkina aan ka faa'iidnay waxaan rajaynayaa wixii aan baranay inaan maaragtay xafiisadeenni iyo maaragtay dadkii aan ka nimid aan ku kordhi doono waxaan uga bedeli doono xafiisadeena runtii waa trein loo baahnay muddo dheerna aan sugaynay waa markii saddexaad oo hadda maaha markii koowaad maaha markii saddexaad oon qaabgelayna waa gargaara iyo macalimiinta waxaan uga mahadcelinaynaa energiga iyo waqtiga ay geliyeen inay tababarka maanta inoogu ekaa muddo shan maalin ah waxaa inoo qabanayeen gargaara tiim waxaa ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ku saabsan bangiyada maadaama aan ahnay bankaris waxaan aada ugu mahadcelinayaa tababarka inoo qabteen waxaan bogaadinayaa inay soo badiyaan tababarka noocaan oo kale si ay ugu faa'iidaystaan dadka baahiyaheen oo kaleeta qabo tababarka waxa badan aan ka faa'iidaysanay oo ciwaanka tababarka oo ahaa habka loo maalgeliyo yacni ganacsiyada dhexe iyo kuwa yararka SME tababarkaas oo ay bixinayeen tababarayaal heer caalamiya oo yacni khibrad fiican u leh maaragtay khibradda uga fiican u leh dhinaca bangiyada oo muddo iyo 30-40 sano kasoo shaqeynayay madaxa hay-adda gargaara doctor Suleymaan Cabdi Ducaale oo soo xiray tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda uu lahaa iyo sidoo kale waxaa laga faa'iiday intii uu socday tababarkan in aanu soo xidhnay tababar soconaya shan maalmood oo ay ka soo qayb galeen 7 banki iyo 1 microfinance shaqaale ka socda oo xirfadooda kor loogu qaaday shantaa maalmood waxaa la baray dadka ilaa 10 qof oo ka soo qayb galay xirfadaha kala duwan ee bankigu u baahan yahay ama ha noqoto sidii ay deymanka u qiimeyn lahaayeen ama ay u maamuli lahaayeen ama ha noqoto sidii khataraha isaga ilaalin lahaayeen ama ha noqoto sida maaragtay ay uga ilaalin lahaayeen waxyaabaha khaladaadka ah ee bankiyada la dhex mariyo waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inuu tababarka kan maalgeliyey World Bank sanduuqa adduunka ee World Bank waxaa iyakuna macalimiin noo soo diray oo halka kan ka qayb galay Kenya Institute of Bankers oo horena 2 jeer oo horeeto training-kan wax ka bixiyey oo macalimiin aad u qiimo leh oo si fiican wax u sharxay noo keenay annakuna wixii aanu ku dari karaynay haddaan unay mas-uuliyiintii gargaara aanu ka geysanay wixii maaragtay aanu dadka u sheegi karaynay tababarkan oo socday muddo 5 ah ayaa lagu qaatay 10 kala duban iyagoo tababarkan ay qaadanayeen wakiilo ka socday qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka gaar ahaan Muqdisho ugu dambeyntiina waxaa la gudoonsiiyey wakiiladaasi shahaado sharaf muujinaysa tababarka ay qaateen Sumaya Cabdiqaadir warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho shacabka jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa si weyn u soo dhaweeyay dhaqangelinta heshiiska difaaca ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga sida warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdijabaar Saifuddin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa bogaadiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqangalka heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jabuuti oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cagta saartay dhabadii horumarka iyo barwaaqada magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cali horta ku maasantiin TV-ga qaranka booqashadana soo booqateen heshiiskan iminka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay galana waa arrin soo daahay oo loo baahnaa mar hore in la qabto marka aad aadan u soo dhaweynayaa waan ku faraxsanahay heshiiskaas in amniga badda iyo nawaaxigeeda la nololeeyo aadan ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh dowladdiisa iyo dhammaan madaxda waan ugu mahadnaqaynaa heshiiskaas yacni heshiis aadan ugu faraxsanahay arrinka shidaalkan waa soo dhaweynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax lagu qabto meesha ay ka baxdo magaca Soomaalida waa dad gaajo ah waa dad dawarsada aan maaragtay maanta aan jeebkeena wax ku qabsano dalkeena anaga dhisa karno ciidankeena waxyaabay u baahan yihiin dariiqyada waxyaabaha ay dowladda u baahan tahay iyo shacabka u baahan yihiin in anaga jeebada aan ka samaysano magacaygu waa Cabdulla Cabdiirsi waxaan rabaa inaan maanta aragtidayda ka dhiibto heshiiska iskaashi maaragtay shalay ka dhaqan galay dalka Soomaaliya
ee lagu qabtay magaalada Muqdisho kaas oo ku saabsanaa heshiiska iskaashiga difaaca ee xeebaha iyo maaragtay iskaashiga labada dal runaantii waxaan u aragnaa inuu wax badan ka tari doono insha Allah maaragtay difaaca xeebaha iyo maaragtay amni ee Soomaaliya aad iyo aad aan soo dhawaynayna waxaan aad maaragtay ugu mahadcelinaynaa dowladda aan walaalahay Turkiga ee maaragtay heshiiskaas iskaashi ee ballaaran maaragtay aan la yeelanay iyo maaragtay wada shaqaynta iyo iskaashiga maaragtay muddada fog oo ay la leeyihiin dalkeena Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Turkiga inuu badda Soomaaliya uu soo dego waana sugeynay muddo badan baan sugeynay wayna naga soo daaheen maantana waan ku faraxsanahay waan soo dhaweynaynaa si fiican aad baan ugu faraxsanahay waa dowladda ugu horeysay ee Soomaali ah oo ku guuleysata in shidaal ay soo saarto heshiista ay la gasho dowladda maanta joogta taasi waxaan u maraynaa Soomaalina farxadda u tahay jiilalka maanta mataqaana taariikhda ku baaba'ay farxadda u tahay annaga odayaashana dadka dhalinyarada Liibiyaanka ay cunayaan farxadda noo tahay marka waxaan leenahay hambalyo ilaahay mataqaana wadaa toosaa nagu fido mise cadaalad fiican Allah keeno marka batroolkii waa lagu guuleystay waddankan shirkado badan baa ka shaqaynayay ilaa dowladda maxamed siyaad bare waxaa ka mid a mataqaana shirkada jarmanka oo ka daaraysa jubbaland shirkada faransiiska elf la yiraa waxaa ka daari jirtay bariga ka daari jirtay shirkada la yiraa eni oo talyaani ah oo aji minaraari la yiraa waxaa ka daaraysa dareer marka taariikh dheer buu leeyahay batroolka soomaaliya batrool sahlan ma aha inkastoo hadda statistika aan tirikob ahaan uu galay booska lixaad marka soo saarka batroolka adduunka haddana waxaan u maraynaa in la hagraday oo ay ku cadeedin karto inay tahay waddanka ugu badan batroolka soo saarka batroolka kaydka batroolka adduunka inuu yeesho amaan marka ilaahay mataqaana tawfiirdana waafajiyo yacni soomaaliya waxaa waaye waxaan waxaa siyaasiyan qabiil waa baaba'ayaa sababta waxaa waaye nin walba dhargaya Abdijabbar Saifuddin warbaahinta qaranka Djibouti. Warka dibadda waxaa ka mid ah boqolaal shacab ah oo lagu dilay weerar aargudashaa oo ay qaadeen waddanka militariga ee Burkina Faso sida ay qodobkan ku faafaynaysa wariyaheena Leila Cadceed Cusmaan. In ka badan 22 qofood oo rayid ah ay ku jiraan 56 caruur ah ayay xasuuqaan ciidamada militariga Burkina Faso halka maalin qura sida ay sheegtay hay'adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. Wararkani ayaa dhacay 20kii Febraayo. Militariga ayaa ku dilay 179 qofood tuulada Sora halka 44 kalena ay ku dileen meel ku dhow tuulada Nan Din sida ay sheegtay baarista hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Hay'adda ayaa waxa ay ku qeexday in dilwadareedkaasi oo ka mid ahaa kuwii ugu xumaa ee gaboodfallada militariga uu geysto muddo ku dhow 10 sano. Maamulayaasha Burkina Faso ayaa wax warbixin ah amaba jawaab ka bixin eedeynta hay'adda Amnesty. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqaasi ayaa waxa ay u sheegeen hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch in ay arkayeen militariga dalkaasi Burkina Faso oo gaaraya ilaa 100 in dad ay kasoo bixiyeen tuulooyinka ay weerareen kadibna ay safaf dhaadheer ay u istaajeen kadibna ay baas mariyeen. Daawadayaal, waxaa gudahan halkaasi noogu eega warka habeennimo aad kala socoteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Intaa war midkan la mid aan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.